أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أستهل كاسو كتشري إن أنا تقول لك الحين حتى أدان فرما الله الله يدان علي مهد الله الله ومد وعمق لي يجري مد ولي بدنتي سهل كوكار كو فرها قشنا يا وصعدا منين لقاله أو آدماء أو مسلم أو لقام مسلم له أو عقل له أو درين له أو وانا أقبلي oo aayad diimeed qabanaysa jira soo wada beenaalayaal iyo danley iyo bad sumeeye iyo haddii lay ku reeyo dumar gad iyo bad gad iyo diin gad iyo umad gad farmaajo soo ma dal iyo dadba gade dantayda anigu waa rabaa haddii dad badan lagu dacaydeen jiray ununkaaleh ka darana dig soo tiriyo wallaahi anaa leh aad timid ununkaa rooneed ununku waa jamac moogta ya maxaa balayso ayaa uu yiri ya armayba anagu jamac haydo ay siduu rooneed anigaa leh war jinni kugu dhaciye gabadhan meher kuma qabtida kaka ama meherse maandeeqa beerka balaayaha ku goysa iyo mayasaasan u riiqa halkaasi tagata yaana talax teginoona arin aanan lahayn ka hadline ma talax tegay weligayna ma talax tegine laakiin arin aanan usoo fariisan yaana ka hadline hadalka ila galay waan rabaa awar dadka soomaaliyeed kala hadlo anigoo uga faa'iideynaya cimrigayga soo jireenkayga aragtideyda iyo indhahayga iyo wixii aan intaa gore nuur geelle walaal aad baan kuu salaamayay allah ku xifdiyo nuur geelle yuusuf dhammaantiina walaalayaal saasaan idin kulligiin waydan salaamaya waxaan rabaa dadka soomaaliyeed horta dalkan annaga iskale sidaa aawadeed waa inaan su-aale iska weydiina waa inaan isu ifinaa laakiin waxa ayaan daraa haddaynaan dhigana lahayn oo waxaa jira haddaynaan isna maqlayno aan walba dhigihiin qamihiin waraada aan walba aan indhala-aanne haddaan haddana dhigala aan ku darsanaa ayaan daraa oo aniguna aan maalin walba war may maqlaysi waray maqla jinni kula tag waa hawiye jinni kula tag waa murusade jinni kula tag waa khayre jinni kula tag waa farmaajo salaku waa farmaajo lahaa deheda war anigu mihiya dalkii baan ku harayo ilaahay iloogi war anigu waxaan rabaa huwa xamar oo xayska do-o oo soomaaliya o dhanna macnaheedu ay tahay xamar oo xayska do-o oo cirka ku xaroodo oo dhirta uba xambaarto oo xareedi taallo oo xigaan laysulaa iyo xumihii dhammaadeen oo dhallinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto xigaan laysulaa iyo xidigeenuyo soo noqdo on soomaaliya noqono on dalyaal intaasay walahagata dalkii baan ku haray walaa roob la duufle qofkan dhareerka oo lowsahalka walaa farmaajo iyo beentiisa iyo shalayto afar sanaan joogaya ilma adeerayaalo adeer yaan la ririn jinni idinku dhacyahay riixriixina war waa anugu afar sanaan haystaa afar sana kadibna waa idinku dowladda nayla dhisa haye kii shalay haye yiriyana hadda markuu yiri waa ka baxay tiiyo anigaaba leh anaa leh markay timidna waxaa ii hooyadaa u sheeg beenaale beenaale rasuulkeeni ka dayriya taan taagana oo rasuulkeenu si uga dayriyey beenaaluhu ummadayda ka mid maaha rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam baa yidhi kulligiina ku salliya ama rasuulki raac ama rabbiga ku reedkud ee farmaajo raac ama rabbiga ku reedkid ee farmaajo raac ama rasuulkaaga ag jooga xadiiska iyo aayaadka ilaahay aqbal
اسمه الراعي كرتلا والله هذا اللي بدو اسكت جملة يذكر اسمه الراعي كرتلا فرعون إله هاي الله نوى إله اسمه الراعي كرتلا اللي بدو مديال نقول في عيتوك يا عوان ترى الله أن لقاها إيا إن لها من اللي هنا قمتر إنت إنت أمريكان كسو قد بي سؤال بان دون يا عاو ورقو كل صون هذا ور والله أنا فرماتي ذين داما ور والله أنا حسن فجي كمار ذين داما ور والله أنا علي مهدي ذين داما ور والله أنا وحن ذين داما ور مقلو دل كان لأنها أن دل كوارنو ور أن قف كارنو قف كارنو إيا أن عوان لقولا هو قمتر إيرنا أمر روب لها سأدو جي تحت غير هذا تاقر إلهي وجهك زين اللي بيني شيء والله قف كاس أدوش تدا تاجر أنا واحد تعالى ذي وقارس تدو وقارس فما شو وقارس ذي وقارس ذنا أورحن إيه أفر أي أو وقارس ذا موي ضد كاس كله سالك ما أنت هذا الروبلة ترى الروبلة أنت أجره ما عاد إلهي أقدر يتهي ما عاد سو مالي أقدر يتهي ما عاد شخصيته هذا اللي ذهي ما عاد سو قري كرتها ما عاد قفني ملا ذا ذي جيا سو أريه ألا كقادية إن أقومته أورد ولد ذاه أورية هي أورد ولا شيء إن استد أمر لهم تسوكم في عني وأنا سألتها ما على قال هذا الكرا ما على وجود عيني كرا أي وقت أنت ما يورينك داسد يهيد دل دراشة دم يهو بحواي سو أود يأود يأور وحبيهاي وحبيهاي ما لور عملي وعليكم السلام ورحمة الله داسد دل دراشة والله شيء وعائلة دايسد يهي دل دلاش دب يهو بحواي دب هدو بحواي محوفة إلى اللي وروح أسوه وحديثي اللي لكن وحبي يهي مركز نغطة ما حالا قال سيلو قول أهل لكرا وحبي يهي وحلا أهل مالي مركز هو أفكي بات شوق ذي قبيونون اللو قدر ناض انت سنكسو كوبية يا نصيب بذن مركز اللي هي ومدنا إلهي بوضع أبورتي قف بسيبه أبوري قف بهويا لشيء قف بآباء لشيء إسكو لغن ما هين إسكو رغن نما ما هين إسكو ضد نما ما هين إسكو عذكر نما ما هين إسكو قبنا وحكم ديه شرين قف والبر هالكي سيبو شو جايا وانا دلو والو قدرين ايه دوغن هالكي سالو قدرين ايه ودوغن يهال لوجي هاي وعصوهر على السيا ايا لاف لافكا ايا ديري كورو يا وحم عهد ايا عتنتا ايا ديري كورو يا مجاها ايا علو ليدا ايا وحاس مدا كو قرع سنو لي اوه عج عروسيان قادم اوه قبيل هبل انا عروسي مدرسي بان انا قول لنا ايا نقر لان كورا انتا سونا ايا وانا لابا القاسم سيد دين ايا تا وعن روا تتك war burburka adduunka iyo abaarta iyo aaranka uu wasmay waa wax adduunyada lagu yaqaan dalkeenan soddon sanadood umadu waa kuftaa oo ay kacdaa ee maxaan u kicilana maxaan u kicilana qayrkeen waa kufay oo Rwanda kamid ah qayrkeen waa kufay oo Burundi kamid ah qayrkeen waa kufay oo Ethiopia kamid ah غير كان واك أو سيريليونا كمدة أو غير كان واك واكوفي أو أنغولا كمدة دتك واكوفان واك عن إيه معان كوفة مكعة أنغون كوفيه أنكين ما أنا جانا جدي أنت دجاجة دتك واو أنت دت أنت دجاجة أنا قو أودو ملي أنت دجاجة إن لها بلا إن وحشه لكن أنت إن لها oo ilaahay la ogyahayo in la ankliye ay ka toon waxaan ogeyn waxa uu sheegayaa waana ogayo way arago jaamacadii way yargar uu yaran ka soo baxay intaas aan soo joogay aw soo way dangar waan raba marka qofa uu soo qara roble fifa anigu fufu la hadli maayo ninka cunaan la hadla انت فوفو لا هالي لا ينفوفو مقعا وصورت اي جرير كوران يا انت لا هالي لا هاي وعلا هالي لا هاي اوكي هاي بالك حوالي مقعيسي ايشاك كين جو حوالي مقعيسي رياضة حوالي مقعيسي كين يتا يهو كين يتا كاسان لا هالي فوفو لا شاك يسكره قرالك اي فراها اي جقل اسكفرني عوذ بالله من الشدار جاك كاقدر نوال سو قرأ اسال انا سو فريسا عند عدك ما سحر عد لا دقيا بسم الله الرحمن الرحيم اسك اول جرتي وعن روا مركا ان انتاس ان اراه ور ما حنا دغي وانا كعلان انا دي شيغي هدبا وحنا لا كعلان وحنا لا كعلان هاي بني دي شيغي واو الاغن هي اني ودن يد متى لكن وعن روا مركي
معلن أتو أض وحشرحي وحلا سمايا كو تيوريا لغا مارمانا إنا تيوري كو بحسا وحا تبتنا مركة دمبي أتيارو تيوريو كو قدبتو ها هورو كياتا ها إنا تيوريك إنتك إنا براتيكال آتا تابتو حيت وحالا إنتا بها مركة هبل إيه هبل إيه هبل إيه هبل سي أدوه لقرتان وعروا كون يسقال بقول يكوبي يسقال شنكي دكتاتر كرسي جعيل لواشي يدد بدوءه وانت كوكا كولا دكان كي يمسلا بيبا تكي يمسلا سنكا انت كو قفعان قدتك سوري حيرا وريا چني كولاتك يا حون يا حون كولا چالا دعوان كوه ورحان كاب أشي چم واح باس باد نسيسي چني كولاتك واح باس باد نسيسي ورغو قالي ساحي وحنون باسم كوسي كوكا كولا دان دل كالو سميا هل كان كوشد كوكا كولا دي فانتا انت كتالا ايادان كسو كتايا والاهي چني كولاتك واحا كدر لي واحا كدر لي وريلا وادان كدر لي واحا افكي كاين ريدي مرت ما دافوري ورم محمد سياد بري قفع ما هين اي وحرة تليا اي وحقب توي وانا وحا ما انت انفرمات شكوارب وقضب dadka saad dumayay dabatan waxay oomeen dhinac kale qabyaalad baan ugu jirtay oo dhinac kale qabyaalada ka kaceen oo ay waree kale nimankaan inta kokolada ku qufaca dadka station ka dhigayo wada xirxiraya oo baawrta ku guranayo jaal dacwan ku qaba nafta uga qaaday warkaalay ma dalka iniga leeyay maxay waalo baan wax xirxiraya halkaas ay ka dhalatay shacabkan sheegaya danaystan oo dhinac socda jabhad ah danaysta jabhad ah oo qabiil doonaya inuu ku adeegto iyo maxamed siyaad barri iyo kursi jacaylkiisii iyo jaahil intuu kooka koolo ku seexdo dadka hadiilay ku reeyay ku xiraya maa marka hore layska barto baasha carabka la saaraa tartiib baa loo cabaa saas intuu soo qabto qaab qalo qaab intuu isku siiyay inta fuuf soo tiraa hosanki iyo balaayo inta soo daadato oo gubto buu kugu dhegaya jinni kula tigiye dafaar iyo dafaar mariya war day war wallaahi saana iga ilaahayow hadan stationkiya dalof balaayo انت انو انا قانو انت انو انا قانو استيشن بوليس كو حري او لو حري كوكا كولا او نكا غدي انو دار سودان انا وانا شوتو كون شوتو دل مغديشو خوكا غالا دكان حميد نو عاسيد كوده iyo danaystihii jabhadka aan ka soo gudbina waxaan rabaa marka wax dhow oo aan idinka tuso taas waa kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii waxaan rabaa inaan idin soo dhaafo inaan he soo dhaafno oo aan idin soo qaado nimankii aan u bixiyey dalgad badgad diingad dumargad danlay wada dabadhilifa oo u adeegta danaha shisheeye walaalayaalow ma wax naga fogaa waxaa yimid waxba anaa leh waxa la yidhahda nin shaaru bowen lana saaxiibkaya oon caqli talinay waxaan rabaa maal dhowood waxaad ogeyda ninkii la yidhahda cali mahdi maxamed horta intaan intaas idin gala waxaan idiin sheegaya caawa waxaad arkaysaan ninkii muxuu ahaa james swan caawa wuxuu dig soo siiyey waa ujeedaan waxaan kala tashanayaa soomaaliya waxaan kala tashaday kenya iyo ethiopia iyo jibuuti iyo waxaan maraynaa iyo ugandan kala tashaday habeen dhoweedna waxaan idin lahaa wariyaan naloo geysanin maanta in mar kale ay timaado haddana kenya iyo ethiopia danaha soomaaliya lagala tashanayaa ilaahay baan idinku dhaarshay warkayro warfarmaajow rabbi baan kugu dhaarshay sida noo dhaan oo rabitaankaaga caqli ku dar waa rabaa inaadeerow gacliyo dhici weysay war inta ka dayso war caqli ku kab dadka dhagoolayaasha indhoolayaasha qamta ah ee aad islada kuwana ku taageersan war caqlina male dareenna male damiirna male indhana male dhegana male dadnimo buuxdana ma haystaane yay haysdhihin waad danaysan kartaa oo kuwana weli ku rabon dhegana lahayn caqlina lahayn oo aan dalkooda iyo qof iyo qabiil iyo dadnimo iyo ficii tuugnimo iyo cawaanimo waa dad ay balaayo ku midowday balaayo midowday qof ay haysato balaayo midowday waa maxay balaayadii midowday indhala-aan dhega-la-aan caqli la-aan aqoon la-aan
oo dalka iyo qof iyo qabiil aysan kala aqoon. Dadka ay waxaas ku midowday walaal uga cariy go' ma jiraan, waxa gudana maahane intadayda kuwan ugu rabaan haysdheen ee farmaajow maanta inoogu dhowdahay yaan haddana mar kale aysan dhicin Kenya Ethiopia Soomaaliya ka tashanay baaniga lahaa. Maanta waa dhacday Michael maxaa ladhahaa James Song waa maqlaysiin, waxaan u mahad celinayaa hooyo Twitterkiisa daartiin Facebookgeyga tartiib dhib ma jiraaday meeshaan waxaa ku joogo macal oo wadha kuusoo siyaa wix isla markiiba wuxuuba hadday dalkaba ku saabsan yihiin, hadday danta dadka iyo dalka iyo diinta islaamka wadaad yaanan ahaan xad maleysiin anoo wadaad halaa ya anoo sheekh halaya aqoontaas ilaahayow istaqfurullaadii. Intaas igu fiicnaad laakiin ma dhicin. waxaase dhacay waayadii ilaahay waad siisay iyo cimrigaadi jirsiisay iyo wixii aan uga han daacad ku gudanaya, daacad oo ilaahay ilaogi daacad aan ku gudanaya oo soomaali ku saabsan soomaalida adaa ilaahay u abuurtay. hadday i maqli waayaan ilaahayow adiga maaragtay meeshaad geynaysa garanaya, laakiin ilaahayow caqligaad siisay iyo soomaaliga soomaaliga adiga dhigtay wallaahanan ku hagran ilaahayow kuma hagran soomaidaangal. intaa markaa inta waad maqlaysaan horta halkiiba inuu taaganna halkay shalaan taaganna bartii aan kasoo dhaqaaqnay gurigii foolxumada dhaqankii hooga iyo ba-ah ceebtii iyo dhaqankii baan hodana mar kala galo oo ilaahay loogii. haddii maanta Kenya iyo Ethiopia nagalala tashanay ma diidi karnaa? xaq ma u leenahay? mase umalihin xaq umalihin? wax inaan xaq ugu lahayn? war michael ninkala james waan haduu yiraahdo war ciidamada idin dhahalaya annagaa leh, war annagaa lacagta siinaa, war intaasoo qarashaa nooga kiin baxdaa, war canshuur idinkama qaadano, war canshuurta annagaa idin siinaa, war jabtar sabanaa ku jirtaan, war inaad wax dhistaanaan qarashka ku bixaynay, war haddii anaa raba keliya aad soo istaagtaan anaa raba keliya dan gaara dan gaara dowladu kuma dhisanto, qarano kuma dhismo, umadano kuma horumarto. dowladduna dowladnimada iyo qarannimaduna waa ukun waxay ka dhigantahay marka qofka siyaasi yiraahda anaa raba, waa qof kubadii waxay tahay kubad iyo ukun ay iskaga darsan tahay wax un kuusan inay tahay keliya og oo balleyjaysana haddaa balleyjaysti ka war intaa ukun soo qaadata bruni camal bruniga tyniska kale haddaa aad inta cagta saarta aad isku daydo inaad goolan ku dhalinaya tarasuu jabi mayso. waa wax lagu ilaaliyo wada lahaanshaha wada ilaalinta iyadoo dan laydana laga dhicinayo dan leyda daba dhilifka ayo dan tadana hasheeya iyo qofka hore iyadoo laga dhicinayo waa wax haddana wada lahaanshaha waxaana inay dan guud yihiin lagu ilaaliyo dan guud oo aan dan gaara lagu ilaalin karo way inta dhagahalahay marka waa isla dariiqa hadda aan idin kaga waramaya ee ah 30 sano umad kayrkeen kuf waana kacaya maxaan la ka ilaalinano. waxaan rabaa marka inaan dhowr sababood idin soo codo. cali maadi maxamed maalood muxuu la qeylinaya mataqaani sababta feriya inuu laa maogeedeen horta jalidii dib usoo xasuusta jalinki ilaahay amarkiisa war hadda aanaan ku qoray habeen walba waxaan isdhihi jiray aad ka warantid waqtiba su waqti igu amaahanayay wallaahi billahi hadda lasoo xalay taa marka waxaan kasoo qabtay waxaan kasoo bixiyay qaanadii aan geliyay waraqaha waxyaabaha yaana ilaawin aan islaha baan ilaahay amarkiisana waa kasoo bixiyaan arkay xilligaas iyadana ka warran lakiin waxaan rabaa hadda naftirkeeda cid ka hadashay ma jirta inaan ka hadlo waa waajib. shariif muxuu uma wallaahi u lahay cali maadi muxuu qoriga iga cadday u lahay hal sano markay dowladdu jirtay iyadoo wax la qabanayo xasan vijay kumar muxuu dowladda bartanka uga soo dhacay iyada oo uu hal sano ka hor ka degay yaana dhigay 30 sano ee aan kufnay ee aan ka celaanahay qeyrkeenna kacay taasaan rabaa inaan aada ugu nuuxnuuxsado. waxaan horaysiinayaa horta waxaan rabaa wuxuu farmaajo keliya maahan anigu waxaan ka hadlahay waa dan leyda oo dhan danaysta oo dhan ehel kuuma aha adiga inuu ehelyeed kuu yahad u qabtaa laakiin waxaan kugu kalifaya cawaannimada iyo dhega la-aanta
tuugnimada aad aabba ka dhaxashay ama adigu abte ka dhaxashay waxaa danta ka dhaxalo waxa dhiiggan kugu jira ee xun baa kalifaya wax aan ahayn inay wax kugu ekaysiyaan. Waxaan rabaa marka Cali Mahdi badan uu sameeyey waad ogtihiin abgaal meelaha idgeen ugu daraa cadala ugu darayd qofka marka abgaalo hore xaada Cali Mahdi ka rabtaa waa dabaal, waa dameer caqli male, naftiisana kala tashan maayo oo anaa u nool. Abtiyaaladay dhaqankaas ma laha, waa qof yaalaba, qof dulaysan dad lagama waayo iyo mid dadka sun duuga. Abgaalna sun dadka dalka kuma duuga, shaqsi dan leeyaa ku duuga. Wixii halkaasna dhigay ayaan doonayaa markaa inaan sheego. Cali Mahdi badan uu sameeyey wax qarsoon maaha, wax la qari kara maaha. Hoodi ama ha ashahaato ama ha ooyo ama ha eleledo asiga iyo ninkii la dhihi jiray haddii lay guurooyay in camal ogu iyo war waxay geysteen waa la ogyahay, baddan sida lacagta loo qaatana waa la ogyahay, adduunkiiyaa ka hadlaya, caalamkiibaa ka hadlaya, wax qarsoomi karana maaha. Aniga abtiga dumarka ma iibiyo oo fataal maaha, abtiyaalada iyo fataalla maaha. Qofka doonaya inuu u gafaahina waxaan leeyahay shuruugaa kuraan xaaladiina kugu dhacday. Aniga abtiyaaladay ummadda Soomaaliyeed badda uma sumeeyaan qof danley ah. Qofka fataal taageera waa fataal, fataalna waa fataal, fataalna aniga waxba imaa. Dad asal ah oo gub ah oo dhaqan leh oo waxa iskala weyn ah hooyadayna ka dhalatay iyaguna ay yihiin ina reer abti ah. Qofka xuna isaga xumaaday qabiil aan dhila lahayn ma jirto, ma jiro qabiil aan qof xunoo tuuga lahayn ma jiro. Laakiin kuma faanaan abtiyaalada ee waa ka faanaan, anna waa ka faanaya. Abtigay waa fataalna wax lagu faanana maaha, ina adeerkay waa fataalna wax lagu faanana maaha, waana laga faanaa. Fataalna waa fataal, taageerna waa fataal kale. Marka fataal lacageegan iyo waxa la yiraahdo maxay ahayn kuwa dumarkooda oo loo tagayo daawan jiray maxaa la yiraahdaa dayus, dayus waxba iyo maaha aniga. Inta sana ku gudbaya maalintii Axmed isaga oo ninka la yiraahdo markii ay timid xukuumadii maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha waa xascal qeyrna uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha waxay dhigeen waxa la yiraahdo hantida shacabka oo macnaheedu yahay hantidii dowladda lahayd. Dowladdu lahayd ha la soo celiyo, ha la soo celiyo, ugu yaraan ha la qoro. Horta horta ninka leeda Xasan Vijay Kumar baa intaasuu bilaabay. Horta hadda xasutaan because ummaddii uu dhacay, hantidii ummadda oo dhan uu dhacay. Haddii xukuumadii xoogsato oo awood yeelato istaagtana wixii abgaal lahay, wixii murusada lahay, wixii halgaad u saasad u taqaanaa ila qabiil u taqaanaa isgoolka Maxamuud Xarbi iskale, isgoolka Maxamuud Xarbi Faarax iyo iskale. Abgaalade murusada leh, habar gidiraa leh, xawaadlaa leh, dhulbahantaa leh, warsangeliyaa leh, habar yoonisaa leh, habar jecelaa leh, ciisaa leh, cidu waa wax la wada leeya. Wixii buu qaato. Waalaikum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ummadani lahayd buu qaatay, ama iskuul ha noqoto, ama jaamacad ha noqoto, ama shineema ha noqoto, ama garden iyo meesha la dhihi jiray jardiina ha noqoto, ama muxuu ahaa batroole iyo meelihii shidaalka ha noqoto, wax ma hambeeya asaga iyo walaalkii iyo walba. Haddii mid waxaa jira ay isku hooyo yihiin oo soo koriyayo, hadda meeshaa Norway jooga, wallaahi bilaahi talaah billaahi min ashay warar muu xaaraanta wax ka sii. Waa ninkii soo koriyey rabbiyan ku dhaarta naag male, ilmo male, cidlu yaalla, ehel male, waa nin xawadla. Isagaaba la hubaayo isku aabo yihiin, isku hooyo yihiini, warma walba meesha ka qaado la yaabiyey. Wax allaala wixii xaaraanahay waxaa ugu dambeeyood ogeydeen hantidii inta ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee hooyooyinka agoonta haysta weerarka lagu qaaday oo
ماد عدو او كسلام يا بابا جي اهلا كسلام سلو عرض كيك شرفت لي انت حبط لنا دعي دكي ورقان ديكسي جماشة كلاسو بحي قبل الله مو السوق ايه له وقت هذا قد اسلامه اي قعمها ديكسي انا قعن كوهيين المها ير اي اقونت انا قعنت كوهيين هبر قدير بهو بدنا لاني اي لا عرريين اي كلات اللابيين ولامي قرك كلاكو قويني وقريه عير اي قاسن اسمه عير اي قاسن ورشد عير اي قاسن عصب العداء نك اللي يرادو يو محمد شوق عثمان ديغان كوركو ادخي اي هانتدا قران اها اي ماشا بنان كويلي اي بري هور لا دسن كاري اي عقلغا لوغو الهالناي وا كي اي بوبين وي بو اسليه هو القاغا دبا امانيا دولتنيم اي سان دسنان دولتنيمو هداي استاكتو شرعي با امانيا يلا سلا حسابتمو او ليرا دور خولان و خولاد سوخري جردينوي شنو موي ورشده يا ليرا هدي لي كورون يا هي شد الله ياشي وحنا الله حمبي أحمد إسماعيل ربله واركا قعنت أنا لوجري كان يقعنت أنا لوجري والله يا إثيوبيا فرماتشا إنه لوجري مركان تنشوي إن العطل أنا وقصب مركان تنشوي إنه أنا أسكو قب قب سنة أي دنيس قعر النقطه هل كسي أنا دقي مانت دقي وحن دقي العين إن الحين أصل الحين أبلا الحين هبر كريج هذا كل شيء ساسنا دقي العين كل شيء هذانا ليس ولا يارو وحلو مش يقدر دن جود إيه دن قاره اسمه قالان دن جود هدي تشيري لهيد ما أنت كين يتوبي إيه ماك يركل هذا إن إسوان والله هيسا نطلين إيه بالله إيش اللي قوات شري وعن ربا إن هذا الكي أنا وضع إن وعي اللي ذي حقليه وعن إذن شيء أما كنها أما كفرحة حرت حرك هدي وضع شغيني يان أي نرجع وويه وات شران فرماتش إيه غير وهي أي قبرين وكوضع شنيين وانا اسل اوغلانيين ولو دنغار هيك قشاي لبدودبا او كان دنغار او ياشي كانو دنغار او ياش او اثر هذا الكلام مت اي قانتي سو كبربري كرتو مدنا اوري انيغو اوغان كتنسوي انيغو اوك انيغو اوك انيغو اوك وحنا هي معارض هلكا سان جوغ ولي بتشوخ وور ماي افكان قاعد صارنيا شب سي ادب اه شرف اه والدنيا اه الى انت حاضر ضدك استدلان أو أي أنا رمشة أبوره حتى يلي ما وقوا معناه واحد عي برجي أي وده شقينا ينو يرف أي خير حصول جذي ترى كوه مركي مادين الله مو كان ورنمت كان بس عالم كلي هذا كمان ما رنا وحنا كجنا ما يدو اللي جر جسمن ما يدو عم يقول روح معي ونعم حتى أنا الله حسوستي بالله تلا chapter 7 وموت اللي دنا chapter 7 ku jira urniyo kama bax waan kan ka lug bixmayno laaqid iyo laba lugootin iyo walaaqna naga deyn maayaan aan wixii shalay iyo gabro message ugu kuma dhaqmi kare horta nimankan koow aan meel iska saaro madaxweyne madaxweynihii hore madaxweyne farmaajo arinta ma uusan dadin kala keen wuuri hadduu khayriye war farmaajo waxaan sameeyneyna tala aan soo jeedinayna wa inaan chapter 7 ku jirno waagna chapter 7 inaan ku jirro waa ognahay laba shay baan soo bandhigaynaa la qaata ko ma aqoonsatiin in aan lixdankii chapter 7 aan ku jirno oo ku jirnaa waa run ma ogoshihiin oo maysal aqoonsanahay lixdankii inaan gobnimo qaadanno oo qodob laba Soomaaliland waxa la yiraahdo inay Soomaaliya kamid tahay oysan dowlad labaad oo gaar ah isna hayo labadaas noo kala cadday horta laakin kiirad gobnimo qaadateen washriye laakin kiirad gobnimo qaadateen hoostan ka xariiqayna wala qaatay madaxweynihii hore farmaajo wala qaaday anuu dambaabe ma karo waa madaxweyne ma dhigi karaa maandaq xaaran lagu ma qaban karaa hadii cududu ka dhamaato waa laga tagaa waxa la iska kor fadhiyay maag cududu ka dhamaato saddex bilood
كمغلن دانت اسكت ما دان سريت اسكت تورط واحد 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 كون ريغي هان ان وان غران واي اسا دغن كافر ما جوج جيد مركا وسلقاتين وانا الهرقي بيش عالمك وحال لو هرقي كو لحظة كي إن الحرية قاضني إن نقول احترامتان أو إن أقوانسة كلمة يعني إن فعل كذي أن إذن كهرنو أو أنصاص نورد قانتان لحظة كي إن نقول ما قاضني يس سومالي لان إني سندور الله وعن هاي سومالي يا إيطا يس لبضا هو اللغة حقيقي مثل راسيستاها أرنو صوهوس قلي وقال كحفا يدوينا هاي لان وحبان نمك مالك على دقرنية بش وادين كيو قاسد الله طور سكا يحفايد دي سيبوه تبنان كلا سولة طور قرمونيت سيدي اي اهيد مركا انو سو ما هين نقصو عنو مركا سو ما اهين انان هالكي الى شنو الى العقان رسيا فيري هدي اضيقو مركا دا اضيقو مركا اللتي مادر العقبا بحيسا العقان الوصينا يا ايضا كود يو كل تشوغا هدنا وحاد كي الى شتي وعاتري وحاد ميلان ديكتي وعاتري ورياهي لحدن كي ان عام دولن الريبات آمن سنتهي الله بدل كان من نمدي سي حدودي ساقو سنتهي ان تاس اغلان دقن انو انا وحان اقلهي ان آن باهي قابو اسلام مركاسنا انا وحن يلين سيدا انا ونغم ييل دقن اذي يبرك وحالة تمد دن شخصي وسيدا سيدا ما تفرمات جوده نما كان العقب يمشي قلنيا ان دل كان هو دل غنية وحبان لقن روا دنا القود اللي ان مركا انا شاي وحنا نقول أبتيال ذي وحنا نقول أبتيال عقل ما هون كاله إيه مقدس هون كاله حمر هون كاله عقل ما أنا قال حاتم إيه دب دجلا إيه كوا بريا نم بريا نقصي أنت ما تغني بريا نقصي بريا نقصي وحنا نقف كذبالك أيه حوله إيه مرك ما رت أي أنت حرد كسوه إذا أنت داعن تبى تأي غير مصدام هذا أيه نديبه عليان أنت بر صوصي على نوع نوع عصهود بريا نقصه dadka noocaas musuunta dadna waa ma waa dad ajir marka noocaas oo xoga aqaliga baba yahay oo iska bariyay marka dad bariyana qasada hadii aad wax u sheegto taa isku dhibto isin because adigoo qof wax u sheego iska bariyay naqsaha asa dadka maartay ay ugu leeyin calaamada kuwa isoo wacay in aad oo maxaa raisul wasaaraha dad ku dir isaa raisul wasaaraha raisul wasaaraha roobla asaaraha yaa raisul wasaaraha halawta wax ka sheegay moqta war mawaalanta adigu anuu wax la yaabo qofka dhiridiisa marka oo hadlaya وربعان كل شيء جيبان مركزين ما يهدى هذا اللقوق عن وصل الشيء جيبان هذا اللقوق عن وصل الشيء ما ذري ما هو حاول اللقوق عنها وضدي أفجوا يا حمر سكوير يسار لسي إذا ما ذي ينصار لسي يا إذا ما ذي هو قتل كان صار لسي ده اللي إذا كان اللي معبيست ينكمل يدور وصل كل اللي يبغى يزيد الهوى ذي ينصار عيني العقد ينصار فيني ما غلي يصير قف كأوده إن أو أنت سو استاجي شري برلمان هرتي واحد الوشيجي واحد سكيري أدي هو يحتاج حكومة يقوه الرئيس أي شيء وريا دايا وري الماء ذا الرجالو قف كنوع عص قف يسود دعوية لحد كررتها أنا معكم جواب له برك أنا أبو دربان أنا مساقطنه والله إبلا تلا ديك ديك تعد كارا كتعد كير دك تعد دك تعد إبلا أبو أنا ما أحتاجنا ورني واحد ناس واحد ناس ده كدربان أنا كنت ما إن هذا الضبط نول ضبط نول أنا واحد سويني دربان أنا كنت ما يبلا كل نفس الشيء نقول تيجي واحد لا لا نبي يقول لي وعند أمريكا وعند كوكا سبنا هاي وعهرت ماشان اللي جاي أنا قصة صعية علي مهدي إيوه حسن في جاي كمار إيه أنا سوقاتي وجيت كم ماشان اللي جاي ما أنت نويت تجين شان وانا صبر كون يسقال بقول كوبي يسقاشن كي إلى ما أنت إسكو وحبان نهيست إسكو وحنا هيسامحين شخص يدنا ليه يا إيه عوان ساعدة إيه عوان ساعدة قفكو قبي هردو حال قفاي واحد تحتاج ليه جباك هاك حال قف باي واحترتها هذا قد قفك أولا ذو ورقه ويالا ذو قفه وحمد ياي واحترتها قفنا وحامد تردير قفك أسودن بابين بوشيغي عبا يترتها او ياي ترتها مقارنة يترتها مقابيلة يترتها لابد هم ترت قف دالي ما قدني يستحق اي اكليه اي وحقبتها محاكو عديني وحاكو عديني علي مهدي بنت غير عدا يا قعنت يقول جرا
wuxuu rabaa inuu ku ilaashado sarta dheer oo uu dhisanayo iyo dacwad ku timaada ee suntii ummadda Soomaaliyeed abgaal ugu badan yihiin agagaarahooda uu ku daadshay ee uu ka danaystay oo uusan dan abgaal iyo Soomaali iyo hawiye iyo ummad midna uusan kalay sartiisa dheer iyo xoogagiisa u muuqdaysa. Waana inkirayaa wuxuu leeyahay anigu ma dhihin. Farmaajo hadda muxuu leeyahay? Farmaajo wuxuu leeyahay anigu wax xumaana samayn waayo, waa saxana dimuqraadi, waa soo tanasulay, waa tanasulay. Bal adigu weligaa ma maqashay? Waa tanasulayo, anaa isu tanasulay. Muxuu isku dhufsaday xisaab 200 la yidhaahdo ugaarsade awr xun. Hadda awrba ma haysta, isagu dameer u haystaa, dameerka jawhar joog u haystaa, kaasaa u dameere iyo 4 eymo wey, 4 eeyo qoorqoo ey qoorqoor iyo adilay guuroyahay midkan la yidhaahdo cumar finish, iyo adilay guuroyahay midkan la yidhaahdo dalidinkeeda leeyahay midkan iska barya naqsa aho bistiisa aho ubaxan islaahaa jirnay, ubaxan islaahaa jirnay, wax noocaas aho 4taas iyo dameer u haystaa. Dadku maaragta dili ku runyahay waxay ku ugaarsatadu, waxay ku ugaarsan jirtay awre isagu dameer ku ugaarsada qabajac qabajac badana ilaahay ku arag socod xuma oo haamo xuma oo qaad yara wariyaana kugu daalinayne waa inkiraha wuxuu leeyahay anigu waa tanasulay. Intaasoo isku dhufsaday guddiyadooda iyo dilay guuroya iyo xildhibaanada ka iman doona guddiyada soo xulayaan iyo kuwa dowladda federaalku ay soo xulayso oo isagu oo intaas ku dhufsaday asigu waaba tanasul. Bal tanasula adigu isu tanasul xagaa laga qoraa? Iyo cabdi xaashi tiisiyo maxay guddigiisii iyo xildhibaanadii ka iman lahaa isaaqa oo u guuray dabagod u hayo eyga qoor cadda oo u hayo qoole wuxuu yihi ninkii qooloo lafdiiday qoomanugu nin maalmaha waa aamusaya wuxuu leha aamusaya waa qaare qooloo lafdiiday nin ugaarsada ahaa baa eygii uu eeyaha ugu jeclaaba aamusay shib yiri ey qaylo badan oo jin ah oo cirka laga soo riday oo ugaarsiga balaaya ku ah oo uhaye shibugu asuqorta ka taabtay feeraha ka taabtay lafaha ka taabtay xag walbuu ka dayay markaasuu laf agdhigay qoole laftii unta fiirshay oo madax dhul ka dhigay. Hadda waa qoole oo daf dhihi jiray saas untu fiirshay walle iyo bille qooloo laf diiday qoomana walle qooloo laf diiday ni hadda eygii daba waxbaa guure dabagad waa aamusaya wuxuu la aamusaya waa qooloo laf diiday qooman sooa ya halkaasaan usii daynaya iyadana waxaasoo intu isku dhufsaday waa tanasul. Tanasul anaa rabaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed waa tuuray, waxa uuntu waa ka tanasulay maaragtay dilay guuro yahay wixii meesha la keenay waxaa iska soo qortay ceeb badana mas-uuliyad darana caqli yara danaysugu xuma fashilaadu dhowa beentu raad gaabana muxuu yihi waxaan ku heshiinay waxaa gacantiisa ku soo qortay dani inta kalena waa daawanaysa ana waa daawanay markaasa la ii dhiibay markaasaan baarlamaan ka geeyey markaasaad ansixisee wardanimo noo madaxweyne wardanimo yuusan ahayn ninki waa daba dhilif aan lahayn wardani ninkii aan wada raacdiisanayn miyuusan ahayn doqmaha weli saas ku daba socdaw daniyo yeelkiindhe alla idin qaad allow ilaahu aanan idin dhal oodan ila dhalanina oonan idin dhalin allow aadan ila dhalanina oo aanad ila dhalanina oo aanan idin dhalin iga wad alla iga badbaadsay nimayahow Soomaaliyeed iyo dumar iyo Soomaaliyeed sharafta ruuhu intiina dhegaha leh ee intiina indhaha iyo dhegahaba leh ee ama ila ogeyd ama maqlaysay ama arkaysay ama arkaysay ee aan maqlin waxaan rabaa inaan caawa idin maqashiyo. Waxaa halkaa ina dhigayay waa danayste tuug ah oo ilaahay ka furtay oo midba mid ka daran yahay oo isu keena bedelaa oo cawaan haysta iyo dhagoolayaal indhoolayaal caqli birtisan lahayn cawaan ficii tuug, ficii tuug dhalay wada aan gudnay oo qabaa'il ah oo weliba waa maxay hadal waa qabaa'il
عرّا قفك شلي الديدي مركي هودا لسو عريني قفك شلي الديدي مركي معابيست لسو الديني قفك شلي الديدي هودي لسو عريني قفك شلي الديدي العكتي لسو عريني العكتي نقال لسو عفري قفك شلي الديدي ودوين كل لسي قفك شلي تديدي عيرنتي قالكي عفا يدوينها قفك شلي الديدي عيرنتي قبري قفك ايه ما انت حكومة دا كتا غيري لنكاس بريا نقصها ايه داريركو كسعودو او مسخوشة قاد هديل الى لحدة سيحها مركو كسعو النقويو ايه لا ايه وحقبت كيسي او ياهي انو مدح وينها وحان اسكو راعني وحا وي وحان اسلا حاجرن الهي بردو كدار شيء ربي بردو كدار شيء وحا سو قبيل ميهين لالد ميهين قب ميهين قب نوما اللي قسوه كرا مدد با ما دول با ما مسلم با ما افريكان با ما هيمان بين با تذكر نوع عاسا اي قفك هلي قفك استقر نصو مرا نوع عاسو هلي انا عدالة بحين قفك استقر حدان جيسي انا هدي انوار خنتي نعم محمد عليه الصلاة والسلام دانا الرومية دي انت مفيدة لي مفيدة دانت الرومية هلا هدي جيسي انا لديهم وروح اتخبطي ووفي عن اللي لقفكي اروح ما اصحوا وحيالي وعديك ما تلاوي كي دالك اي دادك اي دينت اي دمرك اي بسنة اي دال اصحى هدي لقد هدي ان دنيستاه العرق ان دالك لقوهرن هدي ان دالك لقوهرن اي ان دنيستاه الجار الاسكا فيرن هل كسامو لقون اولي نوانا وحا ان وغان من نغوه اني كفا كعياشا كفا كعياشة أنك أنا لمدها الرواندا إيكا مدها وقلنا أنقار علينا هذا نصوم علينا قبيل حن قبيل حمو قفني ما حمو دين حمو دقان حمو أما كوكرا سيكا لسر ريني وكوكرا سر رينا دبا قده هنا سيكا لسر ريني دو قرب قاربا قاربا أنا أرتا واسوقه قلنا ماذا مضحا لقلا قلنا ماذا مرحا لقلي قارا اللغاها يعقاها يقعماها يدورك يوحا للوضا قلي ألا إلو سومالي ما كاري ما يه وقنيرا أنقو برا هاي لكن واحد دي شيقيا أنقو حرفاني قعانتا مقلين أو لقتا مقلين أو جلبها مقلين أو ستوس مقلين مرحا لقلي مركي اللي يقول التقي يا حمانتا لقود اليان مرحا لسوق لي أنقونا أسارة أنا ويكر ما يغلس لكن دا عروشة هي اللغها هي مدحها هي جرك لوضع قلي أقف كذا در أقف كذا لا يقول أنا كأي مدح وينه وحن اسكو وحن اسكو وحن اسكو روشة قين كرنا ما تغني ها وحن اسكو روشة قين كرنا وحن اسكو روشة قين كرنا وحن هجري مكته وحن وأوشى يروح وحن هجري هي ما بعد أسمع وأوشى إنه وحن هجري مركزان رقعت مركزو رقعت كهاد مركزان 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 ورجلي مركزان رقعت رقعت كهاد أسوري وبري أنت سام بسكر رعني يوري أنت سام بسكر رعني والسلام عليكم ورحمة الله ميكروفون كان قش بس كده ما يقبلونه قط بدي رئيس الوزراء وقف عنا ذئب شرعوا كف عنا مرك شرعوا معوري جمهورية الديمقراطية الصومالية وحق شقيني يبوا والله ينصرون لبضا وعوري لبضا أقل إيه بارلمانك إيه جمهورية الديمقراطية إيه الصومالية وحو قبها بميغان أبو والله سعبي هو يا شح شح وابود المميع المه وابودي وابودي دل عقلي قدر وابودي يا هاي مسؤول عقلي قسي يا وابودي المها كلي تا المها يقعي بسم الله الرحمن باب إيه هو يا ألا براتة وعروا أمريكا وحال كاسين عدقى إلما ذهر وسا علي مهدي وحك عري وإن لسوحره وحق إله كدعي وإن محكمة تماده وإن قرن ماشان كهل أبورمه وإن قرن مركو لشو دبلور راضه وقضه حسن فيجاي كمار وحا أولق إلينا حق من ربيه حسن هو أجي هاي إنو سمو حكمي حسن هو أجي هاي دتك السومالي سيهم لقن دمر قديس ولاهين لغون الدورهين حسن هو أجي هاي إن أنجك جيغا حرقة حريتنا وما باهنا إنا لقصو دورهين أو ضدكو إيسكو غالهين حسن وقعي هاي قرح إسلي أيان كان نعبه مثل مغدشو كدعا حقا بك حدنا بك بك
oo haddana bug bug inaan qofna ku doorihin waa ogyahay umana soo umana ninkii macuuri waxaa la yidhi warnimo maad ilaahay ka cabsatay hebelo markaasi wuri ha maxaa dhacay markaasi la warbalaahay ku qaaday sidaan calaamad ku galo janno ku galay si maaska deysa asuuri janno jidkeed kuma joogo haddana uma soo jarqoqo uma soo fadhixmi haddana uma soo fadhixmi waxaan ka wadaa xasan inuusan wax xukumeyn waa og yahay umana soo fadhixma xuma 2018-kii dabayaaqadeedii baana anigu idiin sheegay xasan inuusan doorasho soo gelayni laba ninay soo xamayn doonaan laba nin bay keeni doonaan asaga iyo nimanka booda dhacaya waa ninka la yidhaahdo daahir maxamuud geelle ilaahay wadaa iga marag inaanan been sheegin rabbina waa iga marag adun kale iga maragaatiin daahir maxamuud geelle iyo waxay soo riixi doonaan cabdikariin dhigajuulan idin damal shaydaan labadaas inay keeni doonaan haddana waa jirtaa haddana gacantan ku haynaa waa yeel iyo nin weyn baa wax la weydiiyaa iyo waaye arag waxaan idinku iri labadaas nin oo iyagana aan isu madlannahay oo ii xafidan oo buug igu yaalla oo meel ii yaalla oo aan garanayo oo inti dhegale aan u sheegi karo cawaantana dee inuu wax u sheegaba maahaba inaanabartii meher looga dhalaxaan u sheega anugu ma mingisantuma anuguma mingisantuma masaajidan kaadima waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ninkan xasan ah wuxuu la qayli dhaaminayay hantidii ummadda ee uu haystay. Thank you very much. Waa ku mahadsan tahay Saciid Ciise iyo inaad iga markhaati kacdaan maalintii aan kelmadaas lahay wallaahi billaah waa ogahay banooniga siday usoo dheeli doonaan dhanaan ogaa Saciid. Thank you very much. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego war dadku waxa ay doonayaan kaligiidsada waa maadsanta aada maadsantahay walaalkii macaane. Thank you very much. Ha ilaabin marka qofku wixii lagu dooranayo waa inuu dadka soo hordhigaa iyagu hordhigis ma baahne meel bay u yaaleen dadku waa yaqaanaan dadku waa yaqaanaan marka macno ma samaynayso sida hadda Jibriil oo kale yarkan Jibriil inoo doorashada kusoo jira Jibriil in la yaqaana ma wuxuu rabu noo sheegi karaa sida Xasan Vijay Kumar iyo Farmaajo noo sheegeen markii hore waxay doonaysa nooma sheegi waa aqbalnay laakiin wax Sheekh Shariif aan noo sheegi karin waxba noo yeeri karin Farmaajo noo yeeri karin Shariif Orma Tahriib aan noo yeeri karin nin noo yeeri karin nin cusub baa noo yunba waa maadsantahay Saciid waa kaydka waa ragga aan webanka waa ragga aan soo wato haddii la yiraahdo horta bal James Swan meen hadna geeyo Farmaajo waa nageyn waay moogta haddaan meel isgeyn weyno meel baan la geynayaa xeradii gunnimada ayuu gacanta noo geliyay Farmaajo nagu ooday horta bal gunnimadeenni dib aan ugu noqono bal doorasho qubac qaba haddana aan galno iyo haddana ku meel gaar Farmaajo iyo damciisa nageeyay haddana bal horta James Swan meel hadna geeyay haddana markaasan ka hadli doona hadda rajo hankii aan lahayn iyo horumarkii aan rajaynayna iyo cirkan ku tolanay iyo beesha caalamkan iska dhicinay iyo wixii bayo Siyaad Ciise waxaad igu sheegtaa meesha waxa aan ku daray ee wuxuu yiri khayr ku dar aan ku daray ee pointiga aan kula darayo iyo qaadada aan kusoo qaadayo ii sheeg ma madaxweynuu ahaayo ma madaxweyne u dooran fili markaad leeyahay dhegala indhala qam dariiran aan dhegalahayn waa taas gareyma gasho dhegama war qofku hadduusan xataa garyaqaan ahayn laakiin aad wax u sheegta uu kaa qaato waa si un moogta si un baad ka yeeshaa laakiin qof aan dhegalahayn oo aan dhelahayn oo waxaad ii sheegtaa meesha aan khayr uga soo daraya ii sheeg yacnaanu ugu qabiilya sax waa igu qabiil laakiin point aan ka hadlayno igu qabiil maha waa igu qabiil ka hadli mayn waxaan ka hadlaynaa Farmaajo madaxweynuu noqday Shariif Orma Tahriib madaxweynuu noqday kan ninka la yiraahdo hadii kuna Xasan Vijay Kumar wuxuu noqday madaxweynuu noqday xaggu iga soo marka xaggu kasoo galay shay ra'iisul wasaaro waa ra'iisul wasaaro ma kala laa yani okay ma dhaliilu wuxuu ku leeyahay intii uu wax qabanayay wixii qabsoomay isma waxba ma qabsoomin waxba ma qabsoomin haddaad ileedahay ha waxba ma qabanana leena xabiis lama keen hawadii lama soo xorayn ma soo xorayn hawadii soo maxorayn lacagtii hadii kuna galama soo cafin ya idde ismartii booyadii iyo adduunkii aan lahayn lama dhisin idheh waa dhahaa
marka waa wasiir wasiir beyle iyo imaan ka sheekeeya iyo iyo haddii la ku run yahay iyo ninka la yiraahdo yariso imaan ka sheekeeya waxay dalka soo shaqeeyu iyo waxaan kasoo sheekeeya ninki u tuuray ninka la yiraahdo abay tuuray ninkii la dhihi jiray wasiirkeenii layaabka ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee hal kelmad ka yiri hal kelmad ka yiri dalka Ethiopia ee isla markii la yiri tuur ee la tuuray cawad miyaan ka hadlaa macnaha oo ada leedahay wixii dalka kasoo shaqeeya marka ada leedahay ma raggaasan ka hadlaa dowladu kasoo shaqeeya hel dowladu kasoo ka hadli maayo ceeba la ku dhigiya adigu adiga ceeb gacmaha ku raadsahay anagu wax badan aan waliba xifdiha oo aan wallahi go-yaal ku dadahay siyaadu ma nagu kaadi waxaan rabaa inaan wax idin sheego runtu ma qarsootan beerano ma qarsoonto cadceed iyo dayaxna waa kala naqaana labaduna waa iftiimaan wax waliba sida u dhaceen rabnaa inaan uga hadalno sababtuna waxay tahay markaan waxaas oran runta ka sheegno dalkeennan u danaynaynaa wixii fiicanna waa sheegaynaa wixii xunna waa sheegaynaa taasina dadka dalkeennay u dan tahay tuuga xaraya iyo geesiga wax u dhicinaya haddii aan kala qaadno dalkeenna waxbaa u caymanaya haddaan soo isku darno dalkeennan dilaynaa taasi waxay tahay intaan iska dhaafno qof jeclaysi qof adigu qofku adiga maaha qabiilku adiga maaha qabiil cid wax ma taro qabiilku dhulu ku noolaadu u baahan yahay dowladu u baahan yahay qabiilkan adigu ooyo soomaali gal dal buu u baahan yahay qaran buu u baahan yahay ummad buu u baahan yahay keligii wax ma noqon karo alla qaad dhegoole cawaan ficii tuugow abtirsiinyada noocaasihi ma aha mid wax kuu noqonaysa iska dhaaf dhegool indhoole ficii tuug cawaanow afartaas abtirsiinyada dadka lahow rabbi baan idinku dhaarshayay ilaahay sidaa idinma abuurin shaydaan baa abtirsiinyadan idiin sameeyey war ilma adeero abtirsiinyadan inta diidaan war dalkan soomaaliyeed usoo noqda farmaajo taageeridiisa iyo ay dhalay lamid ah iyo mid dumarka iibsada iyo mid badda iibsada iyo mid munaafaqa iyo mid kala gooya midnaba dalkiina usoo noqdo ka dhacsada ku calaalakii wuxu dhimay markaasad wax noqon kartaan qabtana garabka qabsada garabka qabta rag keligii ma socdo rakalkaal baa tiiriya rakalkaal baa tiiriya oo garab qabta rifana waa laga dhiciyaa oo gacanta lagu dhuftaa ka fog waalidkaa la cadaabiye wareede haddaad rabta inaad gob ahaato intaas noqo oo ragga garab qabo oo rakalkaal noqo oo in uu inta nakaceeyo uu nagala tashado uu nagala tashado ahuru kenyata iyo abey iyo gaa ee xalaal ku guurso annagaa ku ogol saddexdii bilood waa ka dhamaatay tartii waa ka dhamaatay wallaahi baysan ooridaada ahayn maandeeq xaaraan ma geydo ee kala kac xaaraantaada ee xalaalkeen wax kasta oo soddon ka sano waxaan ka gudbi weynana waa farmaajo kale waa xasan fijey oo kale waa shariif oo kale midba midka uu ka xun yahay ee ilaahay nacay ilaahay baa inoo imanaya afar cawaanana waa helaya oo ah dhigoole indhoole cawaan ficiitug halkaasaan doonaya inaan idiin badhaamiyo waxaana idinle ilaahay nagama dhigo ka cowdi bilaysta shaydaanka idinka dhigaya ilaahay idinma dhaline waxaad yeelaysaan waryaarahen indhoole dhegoole ficiituug cawaanow dad iska dhiga haddii kale isqariya waxbaa soo qorina ha hadlina guri hoosta kasoo xirta allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran al maxaad noola dhalateen xumidiina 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 ho xumidiina intiina wanaagsanina aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.